maamulka dawladda hoose waa maamulka kaliya wax tarka ugu badan degmada ka qabtay laascaano way wax qabtay magaalada ka muujiyeen sida dariiqyada laamigii madarihii way balaariyeen way ka dhigeen highway oo lamaro aad iyo aad baan isoo dhaweeynaa ka maanyarka aad baan maanyarka ugu bogaadinaya wax qabadkaaga waan aragnay dawladda hoose degmada laascaano ayaa howlgal lagu banaynaya wadooyinka xidhan iyo meelaha biyo fariisinka ah ka bilowday degmada wadajir xaafadeeda daami dhanka kale dawladda hoose ayaa bilowday howlgal kan la mid ah sayidada xoolaha ee magaalada laascaano dawladda hoose ee degmada laascaano ayaa ka shaqeysa horumarka magaalada iyo sidii wax looga qaban lahaa wadooyinka xidhan howlgalkan oo uu hoggaaminayay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dawladda hoose ee degmada laascaano isagoona kaashanaya dawladda hoose ee degmada laascaano bulshada ku dhaqan magaalada laascaano iyo waxgaratada gobolka ayaa u mahadceliyay dawladda hoose ee degmada laascaano oo uu hoggaaminayo maayirka degmada laascaano cabdixiin cali ismaaciil iyagoona warbaahinta la helay waxaa hadaladooda ka mid ahaa maayirka dawladda hoose dhammaanteed maayir ku-xigeen waxqabadkooda aanu aad iyo aad ugu gabaadinaynaa xaafadaha iyo wadooyinka xidhan ee ay ogaadeen wax ka qabadkooda aad iyo aad iyo aad baan ugu gabaadinaynaa waa ugu mahadcelinaynaa waxaan leeyahay aad iyo aadna ugu salaamayaa waxqabadka maanta wada oo bilaabo oo sidaa u wadaan adigu waxqabadkiina horta waa muuqdaa dawladda waxa weeye iyo dadka shacabku way isku xidhan yihiin inay isku xidhnaadaanna waa xaq waxaa weeye dadka bini'aadanka ahe soconaya dirqiga dhulka qaar ku maraya marka maanyarka aad baan maanyarka ugu bogaadinayaa waxqabadkaaga waanu aragnay wax badanna innagu waynu kulannay waana kugu bogaadinayaa waana ku garab taagannahay maamulka dawladda hoose waa maamulka keliya waxtarka ugu badan degmada ka qabtay laascaano hadda mitel ahaan waddada aan laga shaqaynayo waa waddada keliya ee biyaha magaalada badanaba ka soo dhacaan ee buuraha ah sagaal waddo biyaha sagalaan kadibna waxa u baxbaxaan jeexa maamulka dawladda hoose oo ugu horreeyo maayirku-xigeenka xogayaha iyo guddida kale ee la shaqaynaysaaba aad baan u bogaadinaynaa haddaan odayaasha xaafadda ama degmada laascaanoodba waqabadka dawladda hoose waanu aragnaa aad baa u shaqaynaysaa wax badan bay degmada ka qabatay wixii u harsana ilaahay la garab galo dadweynaha reelaysa waxaan u sheegayaa gacanbo wada jirba wax ku qabtaan haddaynan maamulka la shaqayn oo dawladda hoose la shaqayn waxba noqon mayno dawladda hoose waxba noqon mayso waanu soo dhoweynaynaa waxqabadka dawladda hoose ay saaka ka bilowday magaalada laascaano gaar ahaan sayladda xoolaha aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa dawladda hoose hadda tiimkan dambe ee hadda yimi ee cabdiraxiin iyo xogayaha ayay ka mid yihiin ay u muuqdaan niman dhalinyaraha oo shaqaynaya aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa aad iyo aad boqolkiiba boqol waay waxqabadkooda magaalada ka muujiyeen sida dariiqyada laamigii madarihii ay ballaadhiyeen oo ay ka dhigeen highway oo lamaro aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dawladda hoose ee degmada laascaano ayaa isaguna dhankiisa ka warbixiyey howlgalkan dawladda hoose ee degmada laascaano waxay olole ka bilowday ololahaasi oo ah wada bannayn iyo dhiiqa qaadis iyo carabixis isugu jira xaafadda wadajir sidii loogu talagalay ayuu qorshahaas u hirgalay waxaan bannaynay laba waddo aan ciiddii iyo dhooqadii ka qaadnay iyo dhagaxii lagu rogay intaa kabacdi dadka bulshada ee reer laascaano waxaan ugu baaqaynaa in ay ka daayaan guryahooda hortooda dhagaxa iyo ciidda ay ku rogayaan taasi oo keeni doonta inuu cid waliba biyuhu dhibaato u geystaan hadhow si aan biyuhu dhibaato kugu geysanin fadlan waxaan kugu baaqaynaa inaadan gurigaaga dhagax iyo ciid hordhigin khadnuuriye telefishinka c b a laascaano